ومناسبات لغو وينين يدالشاد حبيب كان محمد نبدقليين حريسي كوركي ساعاتي وايسو قبان قابيين قولها سريع علماء دا صوماليين اي مؤسسة دا شيخ محيدين علي او لغو قبتي مقالة دا مقدشو دريقوين كالدوان اي علماء الدين كأهل سنة والجماعة او كوح كوح اسعدي ايا سعدال كسو مري قار كمد اهو دوين كواوين اي مقالة دا مقدشو يغو او موجين يجعيل كي وينين تصوبانيهن محمد نبدقليين حريسي كوركي ساعاتي intaas kadib culimada dariiqooyinka ayaa isku tagay xarunta muassasada Sheikh Muhiiddin Cali halkaas oo ay ku soo bandhigeen qasiidooyin lagu amaanayo Nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariisii korkiisa ate ya nabi salaam aleika ya rasuul salaam horeentii waxa madasha ka hadlay ugu horeentii waxa madasha ka hadlay Sheikh Liban Diriye kusimaha gudoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed taa munaasabadan qiimaha badan oo aan maanta ku qabanayno aan xaradan weyn oo shiiadan dheero inagoo ka kooban laba muassaso aan magaraysa golaha sare ee culimada Soomaaliya iyo muassasada Sheikh Muhiiddin Cali waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ahlo duruq suufiya oo markii horeba waligood garabkeena taagnaayeen sida wanaagsan oo ay u soo tashmiiriyeen mise ay u soo amireen oo ay xafladan inaga la soo qayb qaateen ayaan uga mahadcelinaynaa insha Allahu ta'ala waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala maxabada nabiga qalbigiina Allah ku weynaya ayaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa sanad walba in sanadka kale ay ka sii weynaato waanan arkaynaa oo aan dareemaynaa qof kasto iimaan lehna uu arkaya sanad ba sanadkii ka sii dambeeya ayay magaranaysaa ka sii weyn tahay munaasabadan magaranaysaa dhalashada nabiga sallallahu alayhi wa sallam weynayntiisa ah dhanka kale qaar ka mid ah culimadii kulanka ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta wanaagii ay leedahay in la weynayo nabigeena Muhammad alayhi salaam nabigeena salawaatullahi wa salaamuhu alayhi markaa wuxuu ahaay layna aljanib ayuu ahaay sida xadiisa nabigeena salawaatullahi wa salaamuhu alayhi lagu sheegay سهل الخلق ايو اهي نبينا صلوات الله وسلامه عليه دائم البشر ايو اهي مد فرفرنانتيسا اي دائم تها ايو اهي متواضع ايو اهي نبينا صلوات الله وسلامه عليه نبي التواضع قف الله القف كي بلشده كم اذا او اركا ايو التواضع ويلي بقار اهان دادك بلشده اي اللي دو اي هوس اي ودكتو اي وحوا اي معنها عقل عقل يرد اي كتريسو nabigeena salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi wa sahbatahu wa tawaaduu jir nabigeena salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi hulkan oo maanta isugu nimid ilaahi dambigeena waa dhaafay uleeskan ilaahi waa naga qaaday intaan meesha isugu timid oo saxiir loo kabiir loo nisaan wa rijaalan sababteeda raxmadii ilaahi baan ugu soo dagatay mahabbatur rasul mahabbatullaahi mahabbatur rasul ayaan usugu nimid alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahi baa mahad iska leh ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyay sheekh jire sheekh cali abdulle gudoomiyaha fulinta ee muassasada sheekh muhiiddin cali insha allah maanta oo isniin ah waxaan isugu imaanay weynaynta ixtifaaqa rasuulka sallallahu alayhi wa sallam maanta oo khamiisa insha allah afwan maanta oo khamiisa bishan ay tahay mawlid 24 waxaan isugu imaanay weynaynta dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan ixtifaal u sameyno annagoo aan kasoo bilownay saaka mawlaca sheekhayna abkow sheekh muxiyuddiin alciliyi meeshas ayaa jamacada ayeelu kasoo bilowday ilaa mawlaca sheekhayna sheekh aadan dheere laga soo gaaro waxaana isugu intaasna waxaan qadarinayna weynaynaynay dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa umaad celiyeyna kasoo qaybgalayaasha macalimiinta dugsiyada ardayda bulshada intooda kale jamaacaadka kala duwan oo waqtigooda qaaliga ahay u soo huray weynaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa soo qabanqaabisay insha allah ixtifaaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muassasada sheekh muxiyuddiin cali iyo golaha sare ee culimada soomaaliyeed oo iska kaashaday xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho